munaasibad lagu xusayay maalinta caalamiga ee caafimaadka dhirta ayna soo qaban qaabisay kulliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka ee jaamacadda umada Soomaaliyeed gaar ahaan waaxda badbaadada dhirta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana munaasibadani oo heeragaasinkeedu sareeyay ka soo qayb galay mas'uuliyiin marti sharaf ah macallimiin dhaqaatiir aqoonyahanno aqoon u leh cilmiga beeraha beeraley iyo arday wax ka barta kulliyadda beeraha ee jaamacadda umada Soomaaliyeed qaban qaabiyasha iyo mas'uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay munaasibadani ayaa goobta ka jeediyay khudbada ay diirada ku saarayeen ahmiyadda ay leedahay maalintani oo sanad kasta 12ka bisha May caalamka laga xuso Axmed Socdaal Caseyro oo ah hoggaamiyaha kulliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka ee jaamacadda umada Soomaaliyeed oo ugu horeyn munaasibada ka hadlaya ayaa ka soo qayb galayasha la wadaagay ahmiyadda ay bulshada u leedahay dhir caafimaad qabta crop diversity markaan ka hadlay waxa waa in la kala duwo abuurka iyo cudurka in la kala duwo waa in la sameeyo disease escape plan wax la dhahay jiro example oo kale to cudurada hadda barateen cudurka ku dhaca galeyda ku dhaca kuma dhacaayo qudarta Soomaa cudurku imaanaya caleentu ku soo dhacay caleentu way doodaysaa waxay leedahay hore aniga ma geedka arabta aniga ma hayo Soomaa dagaal yar aa meeshaas ka dhacay dagaalkii way markaa hadda waa la doodaya cudurada waxay rabaan inay weeraraan geedkii laakiin geedkan geedkii ku aboonaa maaha meesha uu ka sugay ansalaato digir aa lagu beeray digir meesha uu ka filay waxa lagu beeray galley aa lagu beeray galley meesha uu ka filay waxa lagu beeray another crop kaleeto this is crop diversity allah markay in la kala duwo munaasibadani ayaa sidoo kale intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeed ku saabsan caafimaadka dhirta environmental control oo macna of this pest in la sameeyo wax arin oo macna cayayaankiina uu badbaadayo dhirtiina badbaadayso sunna la isticmaaleynin macna dadkiina ku badbaadayn soilkan ciiddeenna badbaadayso arrintaasi ayaa researchkeeda la rabaa in la sameeyo ee kulliyadaha beeraha ayaa la rabaa inay arrintaas sameeyaan oo ayadana macnaha oo la dhiirigeliyo laba dhinac oo ah geedka markuu taagan yahay iyo markuu miraha dhalo miraha uu yahay aafada waxay ka soo bilaabataa geed miraha dhulka markii la geliyo ilaa markuu geedka miro dhalo mirahaas la kaydiyo meel la dhigo intaas kama harayso aafada haddaadan ku baraarugsanayn waxaa jiro nin ku guulaystay wax soo saarka markuu wax soo saaray kadib mirihii uu ka goostay aafay uga dhacday oo macnaha ka gaajooday mirihii uu soo goostay oo uu ku soo daalay sababtoo ah aqoon uma lahayn mirihi uu ka sabri waayey wuu cunay wuxuu isku dayay inuu cuno waxay ku riday jirro masalan dhirta markay soo baxdo aafada la kowsato waxay keenaysaa ka hortageeda in laga hortago kharash fara badan in loo galo plant protection waxaa looga baahan yahay beeraha xamar looma baahna runta fiican waan idiin sheegayaa wacyigelinta ka mid tahay beeraha looga baahan yahay in gacan la siiyo beeralayda wax soo saarkooda in aqoonta laftigeeda loo gudbiyo la baro intaa masawr ah meeshan ku yaalan loo geeyo ay arkaan ay ogaadaan waxay tahay marka laba walxaad ayaan rabaa in arrintaas xoog la saaro inaad ka fikirtaan in maaragtay extension plan protection departmentiga loo sameeyo inay noqoto mid ka shaqeynayso rural area beeraleyda la shaqeynayso oo u dhabogeliso dhibaata meesha yaal xamdi cabdiraxmaan yuunis oo ah aqoonyahanad baratay beeraha iyo qaybta badbaadada dhirta khaasatan cayayaanada beeraha sameeya sidoo kalena ah xubin ka mid ah ururka badbaadada dhirta soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo s b b s iyo najmo cabdi faaraxa oo ah aqoonyahanad baratay cilmiga beeraha kana tirsan ururka gabdhaha beeraleyda soomaaliyeed oo iyagana munaasibadani ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay bulshada soomaaliyeed u leedahay dhir caafimaad qabta marka ugu horeysa experiment aad rabti inaad sameysid cayaanka waxaa ka soo aruurinaysaa fildigii waa keenaysaa cayaanka waxaa u sameynaysaa geed uu cuno yacni geed waxaa jira asaga u jecel yahay uu cunaayo geedkaasaa usii beeraysaa usii diyaarinaysaa
جامعة وحكا عاونا سأرضي إذا يعني وحسيا إسبيسي وحسا بس قالت أقصى ما يستان إكسبرمنتيكا مركة إسبيس كاس وحوها جرين هاوس وها ماش أسوك اللي تال لقى مركة أسا إكسبرمنتي أنتو سعودة ماش ساكوهين لسا أذيقا ما أنتو صبح كسنتو وما ذي جيدها ورابين آيا أساقي محيق هيدا دي جيدك وانتو لما يستقوعنا جيت كليت أول جنسا سلاسة كليت أول قبسا ساعة وحي قبطة وحي وعي جلسا قبلها بير اللي ذا بير يقانة ذا بير جن عسات ذا يكو ك بيرها برتيبة وحصو دوين هنا دمان بير اللي ذا جارهان قبلها وجود بين بروفيسور محمد رشيد الشيخ عبد السمد هرمود ككلية بيرها يا علمي قد كان كجامعة ومدى الصومالية ومناسبة السوق قبقبية أي عرضي ذا كرة دردار مي إن أي دذا الكود اللي بجبارانا وحن إن رجينا يا بيرلي ذا الصومالية هبين يمالين إن ديار قلنا إن كجوابنا إن باهيدو ذا هدي كو أركان آفو بيرها ذا حصو جوابان ان انا لا سو خريرانو كليه بيرها اي علمي دهغان كجامعه امده الصوماليه سي لاغلان ايا لوغو شقينيا تيم ايا لو ديريا سو اركو او افوين كاس كسو قادو او كينا شي بار وين ايا سميناي او كو فيلن مانتا ان لو غرتو ان ديباتوينكي افوينكي جيرو وحينو لاب كاس نو خا اسكلا امده الصوماليه وانا لاغلان هبين ايمالين ايا لوغو شقينيا بيرليدا وحان كعودسنينا اني نلا سو خريران جامعة أمد الصوماليات كلية بيرها علم الدجاجة واحدة بلان بروتكشن إني نلصو حريران أو أن مردو ميديا صادق دونه كونتاكت إيميلي كلصو حرير لهاي التلفون ندي يو ويب سايت يدي مريان علي نور مارزا CBA TV مقدشو